بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن سلامي ملك سوجوكتين كسر دواء مانتا إن فيديو غير كوبن إن هرتمر كوريسر على هذا كواليتي جيسو ما في عنا مانتا تلفون كلا أيان استعمالها إنه لكن وحرجينا إن شاء الله هنا سفي عنو ني مقليسين وحن مانتا كهرليا أفرت الشيء اللي جارين درجو شيء dadka aan darajo gaarsiin darajo kuma gaaraysid si kastood samayso meel kastood u marto darajo laguma gaaro karaamadana dadka uu ka qaadaa waxaan is xasuusinayno waxaad garanaysiin marka wax xasuusun in horta nafteeda xasuusinayo inigana in xasuusinayo waayo khayrka iyo wanaag wala isku sheegaa afarta shay waxa uu horeeya waa beenta qofku mar walba haduu been u sheego been oo maxay heeday beentan uu sheegay isla yaalbaaba ku furo oo wuxuna waligii arag ku raado wixii waxaasan arki wuxuna waligii sameeyay waxa waan sameeyay oo noloshiisu ay khayaali u tahay oo maxay isagu impression dadka ay yaraan xisoonay bisleey qofkaasi balse waxay ka noqonaysaa caado qofka aduu muftaax ka dhigto albaab lagu furayo beenta maalin walba beenta marun dadka soo qabataa oo darajo laguma gaaro isaga tawarisa wata arinta labaad oo ku yar dhow tan horeen sheegay waxa weeyaan laakiin kaba si khatarsanba waa khiyaanadu waa shay aan lagu kaftamin runtii qofku dadku waxa dhici karta inay isku khiyaamaan in wax kalsooni ahaan lagu sheegtay amaano lagu dhiibtay amba amaano lagu sheegtay ad qofkii kaga wacad baxdood wixii ka sheegto dad wax kugu aaminay qof ad wixii warkii qof kale ka gaarsiiso in hadaad xitaa imika maalmahan dambe waxa soo batay laba qof haday islaayaan waxa noloshoodii soo wada mareen dhibaatadii ka soo wada baxeen say isku taageeri jireen shakaliya haday saf dhaafaan wixii baa banaanka la soo dhigaya marka waxa soo kale waxay kamid tahay waxa la dhaho khiyaanada qofkii trahison bad ku samaysay tula trahi qofkii oo walaalkaayo bari soo wada cunteen ciisho milix soo wada korteen dib walba ka soo wada baxdeen walaaltinimo iyo kala gacayl aad ku caawisay waxa dhacaysa maalin wada islaysan qofkii wixii baad miiska soo duldhigaysayo ad aramihi falaaqeynaysa trahison ay kamid tahay amba qof sir ku dhiibtay oo noloshiisii qof kale ku aamini waayay oo arintii ka tambadbadatay oo adiga wax kugu aaminay oo ku wacad furtay marka khiyaanadu amba qof aad balan la gasho balantii kaga baxday khiyaanada waa arin aan wanaagsaneyn in wayna soo duurtaayo kulli dad qof ku sameeyso adigana way kugu soo dambeynaysaa in marka darajana lagu ma gaaro taa labaad ee la iska ilaalinaya waa khiyaanada arinta saddexaad ee ayadana aan darajo lagu gaarin waxa weeyaan qofka isla qumano oo mar walba wax walba garanaya oo mar walba hadaa wax loo sheego aan qaadanayn oo wax walba la saxsan yahay in way wanaagsan tahay qofku wuxuu baran karaa laakiin waxaad baratay kama dhigno inay aqoonta xaga ku joogsatay aqoontu dhibic male aqoontu waxay leedahay virgule amba comma ma garanayo Soomaali waxa lagu yiraahdo laakiin aqoontu dhibic male waxaad adigu baratay waxa jira waxyaalo kale oo nad barin adigu midal maanta doctor baa tahay intaas sanood wax dhiganaysay dad baadiyaha tagtid in kan baadiyaha ku nool caanaha sida loo liso sida maxay heedayay in xoolaha loo soo xireeyo dibadda loo geeyo waxa uu ku takhasusay waa cilmigiis waxa dhici karta inaad garanayna adigu marka cilmigu wax joogsada ma aha wax maalin walba qofka uu kordha marka darajo ma gaaro qofku isagu mar walba isla quman haday tahay xaqii wax barashada ama tacliinta ama aqoonta haday tahay halkii in marka aad doonaysid inaad waxyaalo aad samaysid business aad doonaysid furatid hada doonaysid waxyaalo ku dhaqaad reer dhaqatid qofkii wax kugu dhaama haduu wax fikirkiisa kula wax kugu soo beersado kama dhigno qofkani xumaan kula doonayaanba ka waxaas kama dhigna waxa weeyaan wixii aad casharkii aad qoran karto wixii kula haboonad qaadato wixii aan kula haboonina daad iska dhaaftid wax khasabi ma jiro adduunkan ongalkaaga ama meesha aad wax ka arkayso baad eegaysaa in vision xoog weyn qofkaasi male aragti xoog weyn qofkaasi male qofkaas haduu albaabada iyo daaqadaha soo xidho oo isagu dariiqiisa wan haysanaya iraahdo in runtii way adkaanaysaa in hore maro darajo u gaaro
waad aragteen gaadhiga la wataba inta muraayadoodu leeyahay gaadhiga hareeraha laba muraayad baa ka taagan halka baad eegaysaa gaadhiga ka dambeeya arkaysaa aduu xagan ka imanayo halka kale gaadhiga ka dambeeya xagan baad eegaysaa hortaadi waa kano mid baa ka waxa ku haya muraayad kale oo halka baad ka eegaysaa daaqada halka dambe يعني noloshuna waa caynka aragtida inuu qofku furo inuu isla qumanaa mar walba mar faraad in darajo lagu gaarin oo khayr walba sameeysa ka gubaya oo wanaag walba sameeysa ka gubaya oo nimcadu ilaahay ku siiyay ad ilaahay ad somehow wad ugu leedahay isna tinaaf iguma filna oo maxay yeeday ad nimcadu ilaahay ku siiyay anad u fiirsaneen oo alxamdulillah oraneen oo ku shukriyeen waxa weeyaan arinta afraad waa arin qofku haduu ka bixi waayo sameyn waayo in una darajo ku gaareen waa xasadka arintaasina in badan bay shayuukhdan uga xadiisaan in badan balayna xasuusiya inuu xasadku fiicneeno wax walba wanaagooda haysato inuu saa u gubayo waxa weeyaan xasadku darajo lagu ma gaaro oo contraire qofka xasad sid baba darajo gaari kara qofkan xasad sid baba dhici karaba inuu ilaahay sii barakeeyo wadadna ku sii waalataba sii waalatida wareertid xasadka heer lagu ma gaaro xasadka darajo lagu ma gaaro in adiguna hadan oo markaad qofka arsaaqadu ilaahay u furay horumarku ilaahay gaarsiiyay ilaahay wuxuu u rusqeeyay ad ka xasdid de waadigo de ka soo yar in yad faan je sais pas ina de sa ila fahmaysin laakiin waadigo ilaahay ku diidanba in arsaaqada qofka ilaahay u furay taadi baad markaa iloobaysaa tu kalaad ku maqan tahay nolol kalaad ku maqnaanaysaa marka caawil min al-shaytaan a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim xasadku wallahi ma fiicno dadka jarbu ka rida waxaad adigu nimcad haysatay baad iloobaysaa caafimaadkii baad iloobaysaa hadaad reer leedahay nimcada reerka lagu jiray dugsiga baad iloobaysaa waxaad iloobaysaa caafimaadkaad haysid waxaad iloobaysaa rizqaad maalin walba markaad soo soo toostid kabarkaagu ku buuxo shaaxaaga yaraayo furunkaaga yaraayo fuulkaaga yaraayo iska ya wixii baa iloobaysaa yani xasadku runtii maaha wax lagu la doondoonto marka inaan iska ilaalino dhammaanteen xasadka way fiican tahay xasadkuna waa shaydaanka dadka saa wax ugu guraya waa dikriga iska badsano shaydaanka la iska naalo insha Allah ilaahina loo nimcad celiyo wala inoo sheego xamdiga hadaynu badino arsaaqadu way ku korodhaa xamdiga hadaa la badiyo xasadku ku baabaa marka alxamdulillah rabbil alamin qofku inuu dikriga uu ku celiyo insha Allah in intaas ku soo koobaya walaalayaal afarta shay ee lagu gaarin darajo waa afarta shay ee soo sheegay oo ugu horeyso beentu ay ku xigto khiyaanada oo ku sii xigo qofka isla quman mar walba aan saxaynba waxba dhageysaneyn oo ku sii xigto ugu dambayso xasadka afarta shay qofku haduu ku dadaalo inuu iska ilaaliyo gurigan u dhisanayo yani noloshiisa u dhisanayo salkiisu hadeed insha Allah waxa ku xigi doonta inuu wax wanaagsan ku dhiso insha Allah